wareegta madaxweyne markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 9aad fariqiisa labaad markaan arkay ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusanay u leeyihiin oo adeegida shacabka iyo dhismaha qaranka markaan arkay aqoontooda kartidooda waayo-aragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan iyaga ah markaan sameeyay wada tashi ballaaran waxaan go'aansaday in aan u magacaabo mas'uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin xilalkan soo socda kow Dr. Sacad Cali Shire Naaleeye wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah laba Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska saddex Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf Warsame wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka afar Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka shan Maxamed Kaahin Axmed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha lix Ciise Axmed Yuusuf Cabdallah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga toddoba Yuusuf Maxamed Cabdi Raage wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid wasiirka wasaaradda cadaaladda sagaal Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed Rooble wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta toban Axmed Muumin Seed Habane wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha 11 Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi Cabdallah wasiirka wasaaradda hawlaha guud Maxamuud Nuux Boos wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha 13 Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdulaahi Sufi Jibriil wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada 14 Maxamuud Xasan Sacad Iidle oo loo yaqaan Saajin wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska 15 Hinda Jaamac Xirsi Maxamed wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska 16 Maxamed Axmed Maxamuud Cawad wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga 17 Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga 18 Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka 19 Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud Baandare wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga 20 Salebaan Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha 21 Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta 22 Cabdilaahi Abubakar Cismaan Aw Yuusuf wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka 23 Maxamed Xaaji Aadan Cilmi Maxamuud wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka 24 Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iminka wasiir ku-xigeenadii baanu galay wasiiradu waa 23 aan ku celiyo 24 Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga 25 Maxamed Muuse Diiriye Wacays wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha 26 Maxamed Muuse Abees Faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka 27 Yurub Habiib Cabdi Cumar wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha
iyo horumarinta kalluumaysiga. 28 maxamed daahir axmed furre wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 29 injineer xuseen ibraahim xasan buuni wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 30 cabdulqaadir maxamuud sheekh maxamed warsame oo loo yaqaan dhegaweyne wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. 31 cabdinaasir cumar jaamac rooble oo kadin loo yaqaano wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. 32 sahal maxamed jaamac faarax wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. wareegtadan madaxweyne waxa ay dhaqan gelaysaa maanta oo ay taariikhdu tahay 14 Disembar 2017. allah mahadle muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. وهجاك داوديال إن حفلة أساسية توصايا جدا ونسين حرونتا قصر جامعة التوحيد الصوماليلاند دمانتي بوحنا دلنا نهاية حكومة عصب يوض الشقين جودهم بحسابتي ذكر الديوان ولا جوكتان بوحنا لا هاي good luck.